kulan waxaan daawada meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan janaalka tusmada filmada hadaanu kala waxaan soo gudbinaa dhacdooyinkii laga xariiqay qeyrmaha Bollywoodka kuwaas oo xiiso leh warbixintan aan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Samantha Ruth Prabhu ayaa markaan waxay garaacday Aaliya Bhatt iyo sidoo kale tirashada kale ee Deepika Padukone kadib codaynta sameysay shabakada Ormakis kaas oo codaynta bulshada laga soo xulo kuwaas oo la wadiyay su'aalaha ku aadan cidda ugu hadalaynta badan ee gudaha Hindiya iyo sidoo kale lagu beesgareynayo saameyntooda filmadooda guuleystay iyo waxyaabo sidelba anigana kol hore aan la wadaagnay qaybta ragga ee jilayaashaasi markaan waxaan la wadaagi doonaa qaybta dumarka iyo sidoo kale 15 attrition laga soo qaatay liiska koowaad ay waxa ku soo baxday Samantha Ruth Prabhu Ormakas star Indian Lovers most popular female film star ee Hindiya ayaa October 2022 ka bishii la sameeyay codaynta ayaa markaan soo baxday waxana mar labaad kaalintooda ku soo baxday Samantha Ruth Prabhu taas oo sidoo kale liiskan soo gashay jilaagan ayaa waxa u guuleystay filmkeeda dhamaan u soo baxay iyo shooda xidigtan ayaa markaan waxa la daalay dhacaysa xanuun haya idoo sidoo kale ay ku sugan tahay qaybta Mareykanka taageerashada markaan aad u xiiseynayaa in ay tiyaatarada ka daawadaan filimada xiga ee markaan loo daawan doono idoo sidoo kale kol horeba ay naqatay kuwa dadka ay kaga yaabsada bandhigadeeda iyo sidoo kale filimada kale ee heesaa gaarka ay ku lahayd liska labaad waxa ku soo baxday Aaliya Bhatt Barmaster Star Aaliya Bhatt ayaa waxay ku soo baxday qaybta labaad ee qaybta Ormakis ee codaynta waxaana xadigta markaan ay ku gudo jirtaa waayeheeda hooyanimo iyadoona ay u dhaltay gabar yar sidoo kalena jilaagan ayaa waxa uu soo socda mashruucda Hollywoodka iyo sidoo kale filmka Dareen Hindi ee Rocky Orani ki Ibrahim Kahani waxaana sidoo kale jira mashruucooyin kale ee gacanta ay ku heeso atirshadan Aaliya Bhatt liska qayb saddexaad waxa ku soo baxday Nayanthara Nayanthara ayaa markaan waxay soo gashay qaybta saddexaad ee liskan xidigtan ayaa headline iska qabsatay kadib markii qof walba ay kaga yaabsatay in dhawaan ay noqotay hooyo u joogta laba matana kadib carruur u dhalatay qaybta sorogasiga Nayanthara ay sidoo kale ninkeeda Fignesh ayaa waxay soo dhaweeyeen matana iyagoo sidoo kale ugu dhashay qaabka bacriminta liska sidoo kale ee afraad waxaa ku jirta Kajal Agrawal Kajal Agrawal oo dhawaan noqotay hooyo muddo bilooyin ka hor ayaa booskan afraad ku jirta liskan waxaana markaan dib ugu soo laaban doontaa film jilista ee ku soo laaban doonta filmkeeda Ghosty liska sidoo kale waxaa ku jirta Deepika Padukone Deepika Padukone ayaa dib ugu soo laabtay qaybteeda shanaad ee liskan waxaana lagu arki doonaa filmkeeda soo socda Bataan kaas oo la wada sharuuqan iyo John Abraham liska sidoo kale waxaa ku jirta Rashmika Mandanna Bushba actor Rashmika Mandanna ayaa qaybta lixaad soo xigsatay ee liiskan atrishana ayaa soo qaadatay guulaha filmada ugu dambeeyay markaana waxay ku soo gashay Bollywoodka filmkeeda ku soo caanbaxday ama lagu soo caanbaxay qaybta Bollywoodka marka loo eego ee filmkeeda Goodbye liiska sidoo kale waxaa ku jirta Katrina Kaif Katrina Kaif taas oo dhawaan lagu arkay filmkeeda Phone Booth ayaa waxay soo gashay liiska toddobaad ee qaybtan codaynta dumarka ugu hadalaynta badan ee Hindiya sidoo kale waxay caan ku tahay in ay tahay mid markaan taageero baaxad weyn ku leh gudaha Hindiya sidoo kale aad u jecel yihiin liiskan sidoo kale waxaa ku jirta Anushka Shetty Bahubali star Anushka Shetty ayaa markaan waxa ay naqtay mid kor u soo kacday iyadoo sidoo kale hal talaab kor u soo qaaday iyadoo sidoo kale bisha aan ka soo gudubna lagu arkay qaybta sagaalad markaan waxay soo xigtay qaybta sideedaad iyadoo sidoo kale tahay mid aad lagu jecel yahay gudaha Hindiya liiska sagaalad waxaa ku jirta Kathy Suresh Kathy Suresh kaas oo qaybta sideedaad lagu arkay bishaan ka soo gudbnay ayaa markaan waxay u soo dhacday qaybta sagaalad iyadoo sidoo kale sanadkan lagu arkay filimada Sarkaru Fari Bata iyo Fashi iyo filimada kalaba liiska tobanaad waxaa ku jirta Tarisha Tamanna Bhatia kaas ayaa waxa kale wareegtay booskan tobanaad ee tirshida ka soo muuqata filmka Bone and Silver Part 1 Tarisha ayaa markan waxa soo gashay liiskan iyadoona soo gashay qaybtii tobanaad inta aan ku soo xirnaa warbixintan aan ku eegayna dhacdooyinka iyo sidoo kale na codaynaa sameysay shabakada Ormakis kaas oo la soo bandhigay tirshooyinka markan ugu hadalhaynta badan uguna shacabeyda badan codan la sameeyo oo bulshada laga dhex aruuriyay inta aan ku soo xirnaa warbixintan dadka yeeshaan la wadaaga saxaabtina laga noo saar si dad badan u gaaro oo aad ku maasiintiin alaabisaad muuqaaladeena u daawataan oo nu dhiirgelisan kankii saxigana amaana Allah.